kulanto wacna wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeella janel iyo caasimadda janel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad nagu soo birayso hilmaamin in sabskribeka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aadau xiiso badan aad halkan uga bogatid maanta oo taarikhdu ay ku beegan tahay koo iyi tobanka ee bishan tobnaad ee oktoobar ee sanadkan labaatan afar iyi labaatan waxaynu e, soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ruushka iy ukraine oo markaasi galay maalinkii sagaal boqol iyo konton iyo sagaalaad waxaan ku horeynaya madaxweynaha waddankaasi ukraine voladimir zelenski oo maanta wadahadal la yeeshay dhiggiisa dalkaasi faransiiska emmanuel macron wada hadalkan oo ka dhacay caasimadda baris ee dalkaasi faransiiska xilli hogaamiyahan guusha aysan u muuqan e guuldarada markaasi caadaystay wuu haatani booqashooyin ku marayo waddamadae qaaradda <garet> yurub isagoona ka dalbanaya in taageero uu ka helo wadamada reer galbeedka weliba ka hor doorashada e xilka e, madaxweynaha ee waddankaasi maraykanka ee ka dhacaysa bisha nofembar ee sannadkan aynu ku guda jirno zelenki ayaa haatan waxa uu markaasi booqasho ku maraya london baris rome iyo berliin isagoona markaasi haatan cabsi weyn ka qabo in musharaxa e jamhuuriga ee dalkaasi mareykanka donald trump in bisha dambe uu ku guuleysto doorashada xilka madaxwenaha ee wadankaasi ka dhaceso lenk ayaa waxa uu sidoo kale madaxweyne emmanuel macron uu la wadaagay qorshaha uu ku sheegay in looga adkaan karo ciidamada ruushka si la mid ah waxa uu qorshahan la wadaagay raslwasaaraha dalkaasi uk kistam iyo sidoo kale xogyaha guud ee ururka gaashambuurta nato makrute oo shalayto ay ku kulmeen caasimada london yukrain ayaa sidoo kale haatan waxay wejihaysaa dagaalkii ugu adkaa tan iyo februaayo laba kun iyo labaiyo labaatankii xili ruushka haatan ay markaasi beegsanayaan saldhigyada muhimka ah ee ciidamada yukrain ay ku sugan yihiin xarumaha tamarta iyo kaabayaasha muhimka ah iyo weliba xilligan oo ruushka ay qabsanayaan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan bariga dalkaasi ukrain maalinta sabtida ee markaasi nagu soo aadan kulankii ka dhici lahaa caasimada berlin ee dalkaasi jermalka ayaa sidoo kale la hakiyey oo dib loo dhigay kadib markii madaxweynaha dalkaasi maraykanka joey biden uu sheegay in kulankaasi uu ka baaqanaya sababa lix riira duufaanta milton oo ku dhufatay gobolka florida waa booqashadii shanaad oo zelenski uu markaasi ku tegay caasimadda bariis ee dalkaasi faransiiska tan iyo februaayo laba kuiyo lbayoaaaankii waxaana uu si weyn uga mahad celiyey dowladda faransiiska taageerada ay haatan la garab taagan tahay kiyev waxaase uu ka dalbaday in taageeradan ay markaasi sii xoojiso emmanuel macron ayaa sidoo kale waxa uu u xaqiijiyey zelenski in faransiiska ay taageero la garab taaganyihiin kraine iyo shacabka dalkaasi ku dhaqan ayna ka taageeri doonaan sidii dagaalkan ay markaasi ugu guulaysan lahaayeen dhanka kale ciidamada aya ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen inay ku guulaysteen in, in gantaalo ay ku burburiyaan laba ee ka mid ah qalabka ee maraykanka ay markaasi siiyeen ciidamada ukrain ee patriyotka ee qalabka difaaca hawada ah ee gudaha waddankaasi ukraine dowladda kiyev ayaa dhanka kale waxa ay markaasi aqbashay in hubkan

oo maalin iyo habeenba ciidamada ruushka ay ku garaacayaan gobollada wadankaasi ukraine wasiirka wasaaradda gaashaandhiga ee dowladda ruushka ayaa maanta sheegay in laba ka mid a qalabkan patriotka ee difaaca hawada oo maraykanka ay markaasi bixiyeen in maanta ay markaasi la beegsadeen gantaalo iyo duqeymo ayna xaqiijiyeenba in gebi ahaanba qalabkaasi uu markaasi burburay sidoo kale wasiirka wasaaraddan ayaa sheegay in markii qalabkan saden, in kale, badan, iya, adan, ay beegsadeen hal in halkaasi sidoo kale ay duqayn kula egteen ciidamo badan oo ka tirsan militariga ukrain oo goobtaasi ku sugnaa iyo saanadii ciidan ay halkaasi u taalay iyadoona markaasi ay xaqiijiyeen in boqollaal ka mid a ciidamada ukraine oo goobtaasi ku sugnaa in iyagana halkaas kuxasuuqeentan ayaa kusoo aadeysa xili wasaaraddan ay markaasi sheegtay gantaalka hypersonicada skander in ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka nepro ee bartamaha wadankaasi ukraine iyadoona halkaasi sida ay sheegeen ay ku beegsadeen saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada militariga ee wadankaasi ukraine ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamada ruushka ay markaasi burburinayaan qalabkan isaga ah ee patriotka oo markii ugu horeysay si kiyev loo gacangeliyey bishii abriil ee ay sanadkii aynu soo dhaafnay waxaynu ogeen in ruushka ay markaasi burburiyeen laba ay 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 Roojka, ay waha, ay kasaren, ka mid a qalabkan lidka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee air defence ka bishii july ee sanadkan aynu ku guda jirno dhanka kale ciidamada ruushka ayaa waxaa ay markaasi burburiyeen oo gebi ahaanba ay kadka ka saareen kaabayaasha dekadaha ودن كاسي يوكرين يدان اللي ديوان إن سدح بقل أو حرمود أو مركاسي يوكرين ويا اللي دكداها دلكن إن عدمة مدر روشكا أي كبر بريين قنطالو إياد دياردها أن دوريها لهاين درونسكا كوهيان كريس لسانها أي كاسي يوكرين أولكسي كوليبا أي برتيسة تلغرامكا وحا أو مركسي كوشا إن قصار حوغلي أو كسو غاري يوكرين ويرردن ايه eciidamada ruushka sida joogtada ah ay ula beegsanayaan dekedaha muhimka ah ee wadankaasi ukrain waxaa sidoo kale ku-xigeenka ra-iisal wasaarahan uu markaasi sheegay in boqol iyo toddoba iyo labaatan gawaari oo dekedahaasi yaalay iyo laba iyo labaatan markab oo dekadahasi yaallay in sidoo kale ciidamada ruushka gebi ahaantoodba ay markaasi burburiyeen iyadoona la diiwaangeliyey in ka badan lixdan duqaymo oo ciidamada ruushka ay ka geysteen halkaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay toddobaatan iyo sagaal qof oo sida dowladda kiyev ay sheegtay u badnaa shaqaalaha edekedaha wadankaasiyo ukraine ku-xigeenka ra-iisal wasaarahan oo calaacalayo ayaa waxa uu ka dalbaday beesha caalamka in cadaadis ay saaraan ruushka ayna ka hor istaagaan sidii ay u joojin lahaayeen weeraradan iyo weliba in taageero dhanka militariga ah oo joogta ah ay markaasi siiyaan ciidamada ukraine si ay isaga difaacaan weerarada cenkan oo uu sheegay in khasaaro xoog leh uu markaasi kasoogaara dhanka kale ciidamada ruushka ayaa maanta duqaymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda jakaska lasova ee ka tirsan gobolka kharkif e wadankaasi ukraine halkaasi oo halkaasi oo sida dowladda ukraine ay markaasi sheegtay saddex caruur ah oo ay qayb ka yihiin gabar laba sanno jir ah iyo laba wiil oo min lix sanno jir iyo shan i toban sano jir ahna ay markaasi ku dhinteen dacwodsoogaha gobolka khaarkif ayaa bartiisa telegramka ku xaqiijiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi isaga ah waa sida uu isagu sheegay daacwasoogahan ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan baaritaano ay ku bilaabeen weerarkan isaga ah oo uu sheegay in xadgudub uu ku yahay qodobka afar boqol iyo soddon iyo sideedaad ee dastuurka wadankaasi ukraine u degsan waxaa sidoo kale uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada ee ruushka in ay beegsadeen dhismayaal badan oo ku yaala magaaladan ee ka tirsan gobolka khaarkif halkaasi oo khasaaro xoogle markaasi laga soo tabiyey saacadahii aynu soo dhaafnay sidoo kale ciidamada ruushka waxaa duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen caasimadda labaad ee ugu weyn waddankaasi ukraine ee kharkif halkaasi oo la xaqiijiyay in shan qof ay markaasi ku dhaawacmeen waa sidaa ay sheegtay dowladda kiyev <laughs> yukrein, ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay dhanka kale ciidamada cirka ee wadankaasi ukraine ayaa iyagana waxaa haatan kusii adkaanaysaaba inain hawada ay ku burburiyaan oo ay ka hortagaan gantaalada lahago ee garid bomska gantaalada ridada dheer kuwahay personikada iyo diyaaradaha aan dulyaha lahayn ee daroonska oo sida joogtada ah ciidamada ruushka ay ugu weerarayaan qayba badan oo kamid a wadankaasi ukraine dhanka kale ciidamada ruushka ayaa maanta duqeymo waxa ay ka geysteen caasimada necopol ee gobolka e nepro waxaana ay ku weerareen diyaaradaha aanduuliyaha lahayn ee dronska ee nooca kamikaska iyo sidoo kale gantaalada artilariga oo markaasi ahaa kuwa xoogan taliyaha ciidamada militariga ee gobolka nepro sahilyak ayaa bartiisa tlegramk ku xaqiijiyey weeraradaasi waxauu sheegay in qeybo kamid a magaaladan in ciidamada ruushka ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daronska iyo sidoo kale gantaalada artilaryga isla markaana uu jira burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaasha qaar iyo xarumaha muhimka ah ee halkaasi ku yaallo inkastoo uu ka gaabsaday in faahfaahin dheeraad ah uu markaasi kasii bixiyo danjiraha dowlada iraan u jooga wadankaasi netherlans ayaa maanta munaafiqiin ku tilmaamay wadamada reer galbeedka isagoona ruushka ka difaacay eedaha maalmihii u dambeeyey wadamada reer galbeedka ay usoo jeedinayeen e la xiriiray in kemikooyin halis ah iyo gaas halis ah in ay ku weerarayaan qeybo badan oo kamid a wadankaasi ukrain danjirahan dowladda iraan u jooga dalkaasi netherlands ayaa waxa uu si kulul u cambaarieyey kemikooyinka halista ah oo maanta yahuudda sahyooniga ah ay ku weerarayaan khaza iyo sidoo kale lubnaan ayaa waxa uu markaasi sheegay in yuhuuddan xagjirka ah ee eh, kemikooyinka halista ah oo ay markaasi haystaan in ay halis ku yihiin shacabka ku nool gobolka iyo caalamka guud ahaan iyo weliba in kemikooyinkan ay halis ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka bariga dhexe framand ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in yuhuuddan xagjirka ah maanta kemikooyinkan halista ah ay la beegsanayaan khaza iyo sidoo kale lubnaan xiligan oo shacabka reer falistiin iyo kuwa ee dalkaasi lubnaan xasuuq joogta amarkaasi lagu hayo hadalkan ayuu soo jeediyey ambasadoorkan dowladda iraan u jooga waddankaasi netherlands xili ruushka ay iska difaaceen maalmihii u dambeeyey eedihii oga imaanayay wadamada reer galbeedka ee markaasi ahaa in kamikooyin halis ah ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid a waddankaasi ukraine iyagoona sheegay in keliya ay markaasi isticmaalayaan hubka lagu dagaalami karo balse ilaa xilligan aysan isticmaalin kimikooyinka halista ah oo ay haystaan waxaana ay markaasi e meesha ka saareen eedahan iyaga ah ee waddammada reer galbeedka ee munaafiqiinta a markaasi oga imaanayo